waxaa qaboobay dagaal maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Gedo ee u dhaxeeyay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya kuwa Jubaland ee ka mar qaadanaya wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan inkastoo wali la maqlayo rasaas goos-goos ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Colonel Maxamed Cabdu Cali Sanka ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalkii ka dhacay xuduud beeneedka Kenya isla markaana xaaladu ay tahay mid degan waxa uu sheegay inay ka awdroonaadeen qasarna gaarsiyeen dadkii uu sheegay inay taageero ka helayeen ciidanka Kenya isla markaana dagaalkii dhacay ay ku qabsadeen gaadiid dagaal sidoo hore ku dhigay taliyaha ayaa waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka ciidamada Kenya ee xadka ku sugan ay madaafiic dhowr ay ku garaaceen degmada Beledweyne oo guryo dad shacab ah leeyihiin ku gubtay geesa kalena kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Haaji Macalimo ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay xuduuda dowladda Soomaaliya Kenya gudoomiyaha ayaa xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay joogaan xuduuda labada dal ayna iska difaacayaan weerar uga imaanaya dhanka Kenya sidoo hore ku dhigay walaal dhaxbada waa socotaa ciidanka waxay difaacayaan xuduuda maxaan ku raadaa gudaha Kenya wali hadda soo samaysan garin laakiin waxaan samaynaynaa halka hadda ay joogaanna ugu tagnay inta hoobi shacabka lagu wada lahaa waxaan jecelnahay halka hadda ay xabada kiridayna ugu galay halka sideedkan ay xukumayeen waxay ku soo bilaabeen shacabkii hoobiyaal iyo beytamay ay la soo dhaceen magaalada Barkinkeeda ayaa gubanaysa ee ayaga ciidankii dowladda Soomaaliyana xuduuda ilaalinayna halka ayada ay ka difaacayaan dadka shacabka Cismaan ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyay in dagaalka ay ku soo biireen oo ay madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada Beledweyne taasoo dhibaato naf iyo maal leh ka soo gaartay shacab ah oo ku nool magaalada annagu waxaan sameynay xuduuda ayaan ilaalinaynaa ciidanka xuduudii taagan yahay wax ciidan oo halkaa ka soo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan halka ayada ay ku dhex goomayaan nimankiiyaatiga oo saddex kufaarow ku soo ridayaan halka ayada waa aragnaa marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka ayada xabad ka soo wadaan saddex kufaarowbaana ka soo dhacay dhameysha iyo hubiyaal nimanka ay ridaan baytima ay nimanka ridayaan ninka kala baraha ee saldhig ajis waa meesha xabada ay dagaal ka soo qaadeen haddana meeshay ku jiraan waa saldhig gaadkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabadaha ka soo ridayaan annagana waxaa taagahay ciidanka dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xuduuda maxaa ku raadaa ay Kenya Soomaaliya u dhexaysa halka saliga ay taagayeen ciidanka oo bartanka magaalada guryaha way gubanayaan sida hadda ayaan xog ku helay inay ilaa afar qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen kolley mas-uuliyadaasna waxaa qaadan doona nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya yaan ku dhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinaya iyo ragga kale oo mas-uuliyadu sheeganayo hadda halka ayada la joogo difaaca kula jiro xabada wada annagana waxaan samaynaynaa insha allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ayay mas-uuliyad naga saaran tahay waana ilaalinaynaa insha allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo galin ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka Jubaland oo si rasmi uga hadlay dagaalka maanta ka dhacay inta u dhaxeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Mandera marka laga reebo war lagu daabacay warbaahinta maamulkaasi Cabdicasaan Guuleed Shabeelle TV